waxa magaalada Hargeysa ka bilaabatay dabaaldega lagu soo dhaweynayo madaxweynaha cusub ee shanta sano ee soo socota hoggaamin doona qaranka Soomaaliland. Telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV ayaa mikrofoonka la dhex maray qaar ka mid ah dadweynaha reer Hargeysa oo dareenkooda muujinaya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: Al-awwal anigu waxaan u arkaa inay ahayd doorasho xor iyo xalaal ahayd, sababtoo ah waxay ku salaysnayd xeerarkii iyo qawaanintii dalka. Qofka muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay in la doorto waxna uu doorto. Magacaygu waa Kawsar Axmed Gaashe, aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha iyaga mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaan hambalye ayaan leenahay, isagoo xisbigii kulmiye ku guuleystay. Muuse Biixi aad baan u salaamayaa. Mataanaan ku curtay, mataanii baan ilaa gabla ilaa halkaa intaan ku sii daadiyay ku soo coday oo laba habeen u dhexay. Magacaygu wax weeyaan aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, boqolkiiba boqol, anigoo ku hadlaya magacayga ka beeshayda ka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaanba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maasha Allah, maanta waa maalin farxadeed, waa maalin hambalyo. Muuse Biixi Cabdi ayaa noo soo baxay anaga xaleed Amal Cali Nuur, afwan. Waxaanahay udub dhahaad weyn oo ololeysa, kulmiyo ololeysa. Maasha Allah, alxamdulillah, Ilaahay baa noo soo saaray. Ilaahow nabadda, nabadda, Ilaahow nabadda, nabadda, Ilaahow nabadda. aad waxaan ugu mahad celinaynaa run ahaantii dadweynaha sharafta leh ee muwaadiniinta reer Soomaaliland qaabka ay doorashadaas si xor iyo xalaal ay codkooga ugu dhiibteen. Maxamed Daaq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.